shaqalaanta baahsan ee dalka haysata ayaa sii badanaysa, dhalintana ku kalifaysa inay ku fikiraan inay dalal kale u dhoofaan oo ay ka soo shaqaystaan. Sanadkan oo kaliya jaamacadaha dalka waxaa ka baxay in ka badan 1000 arday, sidaas oo ay tahayna ma helaan marka ay waxbarashada dhammaystaan shaqooyinkii ay ku taami jireen intii ay waxbarashada ku jireen. Erayadaas weerarada ugu badan ee waayahan dambe aadka loo isticmaali ogyahay, taasi ayaan ku eegi doonaa warbixinteenani. Waxa uu caqliga Saliimka sheegaya inay jiraan shaqooyin badan oo dadka jinabi ah uga soo tagayaan dhulalkoodii, sidaas awoodeed ma jirto shaqo la'aan la tilmaami karo, waxaana dalka buux dhaafiyay fursado qofkii fikiraya noloshiisa u bedelaya saxaro lama degaan ah, taasoo ka dhigan inay shaqooyin badan laga helo dalka. Se waxaa dalka ku yar shaqada qof walba ku fikirayo ama ku taamayo ee aan ahayn murqumaalka ama soo korinta shaqo cusub ahna fadhiisashada xafiis. Waxaana nolosheena farabaas ku haya xarigana u haya meelahan maskaxda ka shidaalino ahna meelahan ku badanahay qof kastana uu soo maro. Waxa ruuxdeena lagu waraabiyaa erayaan anfac u yeelanayna ayahena dambe, waxay curyaan ka dhigtaa maskaxdeena iyo welibaha fikirkeena. Waxay sidoo kale fadhiisisaa awoodaha aan leenahay ee Rabbi Qur'aanka ku tilmaamay. Waa wado habaas, ciid iyo boor badan oo tiraysa dayma arageena qotada dheer leh, waana martabadaha dhaadheer ee waxbarashada. Aasiya Maxamed Cabdi, Star TV, Hargeysa.